madaxweynaha dowladda federaalka ee soomaaliya maxamed cabdullaahi farmaajo ayaa magaalada dhuusamareeb ee caasimadda maamulka galmudug state waxa uu ku soo xiray shirka dib u heshiisiinta ee loo qabtay beelaha dega deegaanada galmudug state. munaasabad aad u ballaaran oo lagu qabtay magaaladaasi dhuusamareeb oo madaxweynaha iyo mas-uuliyiin kale oo ay ka mid yihiin mas-uuliyiintii gacanta ku haysay shirka dib u heshiisiinta ee maamulka galmudug ay khudbado ka jeediyeen ayaa waxaa halkaasi la yskula qaatay in shirkaasi uu ku soo gabagabobay jawi aad u wanaagsan, waxaana madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo uu si weyn ugu mahad celiyey guddigii gacanta ku hayay shirka dib u heshiisiinta ee maamulka galmudug state. waxaa sidoo kale madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo oo ammaan iyo bogaadin u jeediyey madaxda maamulka galmudug state uu ku ammaanay doorkii ay ka qaateen sidii shirkan uu ku dhici lahaa iyo qaabka ay uga qayb qaateen shirka dib u heshiisiinta ee lagu qabtay deegaanada kala duwan ee galmudug, gaar ahaan magaalada dhuusamareeb. waxaana guddiga soo qaban qaabiyey shirka dib u heshiisiinta ay sheegeen in dhibaatooyin iyo caqabado badan oo ay soo mareen kadib ay isla garteen beelaha halkaas degan in wax wada muuqda lagu wada qaato shirka, isla markaana qodobo muhiim ah ay ka soo baxeen. shirkan ayaa muddooyinkii uu ka socday magaalada dhuusamareeb waxaa jirtay in ay jireen khilaafyo xoog leh oo soo kala dhex galay qaabka u soconayo iyo dadka gacanta ku haynaya, balse markii dambe laysla qaatay in shirkaasi uu ka dhaco magaalada dhuusamareeb xilli qaar ka mida beelaha dega deegaanada galmudug ay ka soo horjeesteen in ay ka qayb galaan shirka ka dhacaya magaaladaasi dhuusamareeb. gacantayda waxay isugu jireen inay laysla fahmamo shirada galmudug beel kasta ee beelahaas ka mid si gaara in ula fadhiisanay waxay sheegeen su-aalashana ayay ka jawaabayeen. su-aalahaas ay ka jawaabayeenna waxaa ku jirta xalka galmudug iyo waxa ay tabanayaan amba ka tabanayaan maamulka galmudug dhismihiisii ama beel kale ay ka tabanayaan inay wada sheegaan, dhammaan waa ka qornay marka faylasha wasaaradda arrimaha gudaha ay ku jiraan. waa inay markaanu noqoto muwaafaqadii inay noqoto, maadaama ay taa kulankaani kulan la yaab leh oo caawa ka hor aysan ka dhicin yani caasimada galmudug muwaafaqadii galmudug. waxaan leenahay ilaah noo soo deji baan leenahay, midnimadii galmudug ilaah noo soo deji baan leenahay. waxaan leenahay runtii gogashaan oo kale inay dhacdo saasa laysugu yimaado waa wixii qoriga aan u qaadanay oo aan u goglanna. ilaahay waxaan ka rajaynayaa guddiga doorashada la samaynayo iyo xuduudaha iyo wixii lamida iyo doorashada lafteeda iyo odayaasha ilaahay tawfiiq lahay inuu waafajiyo xildhibaanada aada xuli doontaan iyo dadka ay dooran doonaan ay dooran doonaanna dad fiican la hakarin. waxaan rabnaa waqtiga aada ku beesheen gaar ahaan dhaqanka iyo hay-adaha dowliga heerkay rabaanba ha ahaadeene hawshii aad ka soo qabateen aada iyo aada ugu mahadsan tihiin. waqtiga aad dantiinna kale ku qabsan lahaydeen, noloshiinna ugu adeegan lahaydeen, qoysaskiinna ugu adeegan lahaydeen oo aad halkan geliseen waxaa idinkaga soo noqon doona faa'iido galmudug oo dhanna uga soo noqon doonta. madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo ayaa khudbad dheer uu halkaasi uu ka jeediyey waxa uu si weyn uga hadlay xaaladda dalka Soomaaliya iyo arrinta galmudug state, waxaana uu sheegay in la gaaray wejigii labaad ee shirka dib u heshiisiinta ee galmudug state. heshiisiintu waa hala wada noolaada wey, ummaddu ha wada noolaato, qof keligiis noolaan kara ma jiro. magaaladan kama maaranto gurceel, gurceel kama maaranto balanballe, balanballe kama maaranto xeraale, xeraale cadaade iyo caabuq kama maaranto iyo maxaan ku yidhaahdaa gaalkacay, waa la isu wada baahan yahay. marka in aan is-ogolaanno oo aan ogolaanno inaan wada noolaanno weye waxa mustaqbalka mustaqbalkeenu ku jiro qof gaar u taagnaan kara ma laha. dib u heshiisiintu waa process, waa wax socda, waa wax bilowda laakiin aan dhammaad lahayn, maxaa yeele bin aadan baa la yahay, khilaafaad waa imaan. waxaa la rabaa caqligan halkan fadhiya odayaasha dhaqameedyada salaadiinta inay dhexdhexaadiyaan oo waxa wanaagsan ay ka soo dhex bixiyaan oo ummadda mideyn kara ama isu keeni karaa.